ina soo gaadhaa waa gargaar aadminimo cid kastuu inaga soo gaadha waa u baahanahay halkan waa suuq ina lagu soo koriyey cidda ka meeshuushadeenaysa raalli kama nihin waxaanan u arkaynaa inuu ku faraxsan yahay waxna gaadhay xildhibaan axmed oo kruuje dadku waxay siyaabo kala duwan u hayaan lacag 12 milyan dheeraada oo dowladda federaalka ee soomaaliya tiri soomaaliland ayaan ugu deeqaynaa gaar ahaana dadka damasiibada iyo dabku ay halakeeyeen aduu lacagtaasi siyaabo kala duwan loo hadalhaye dadka qaarle ayaan la keenay soomaaliland maxaad ka leedahay marka masiiba kugu dhacdo cid kasta oo wax kaa soo gaadhan waa laga guddoomiyaa waxaan idhay eeraan baa ka guddoontay israa'iil gargaarkii ka soo gaadhay maanta wixiina soo gaadha waa gargaar aadminimo cid kastuu inaga soo gaadha waa u baahanahay halkan waa suuqina lagu soo koriyey anaga waa baqaarkayga halkan uga sii jeeda dhammaan eelkii asxaabtii qaraabadii jaarkii dadkayga waa damaska fadhiya cid kasta oo wax ka soo gaadhayaan cidda ka meeshuushadeenaysa raalli kama nihin waxaanan u arkaynaa inuu ku faraxsan yahay waxna gaadhay runtii waxaa dhacday maqaadiir xagga ilaahay ka timi oo ah aafo samaawiya maqaadiirtaasi waa mid dhibaato culus oo aad iyo aad iyo aada u laxaad weyn gaadhsiisay dadweynihii ku ganacsanayay suuqaa inuu iminka joogno ee waaheen dadka suuqaa ku ganacsanayay iyo dadka ku sii xidhnaa iyo dadka ku sii xidhnaa marka la eego waa dad aan tiradiisu ka yarayn inaba haddii si kasta loo yaray 12 milyan oo qof guud ahaan ummadda af soomaaliga ku hadasho dhan suuqaasay ku xidhnay haddii ay jabuuti tahay haddii ay kiilka shanaad tahay haddii ay soomaaliya tahay ilaa soomaalida kiiniya suuqan ayay ku xidhnay maanta suuqii waxaa ka soo haray dambas iyo hurushaa waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa laba qodob godobka go-aanka xildhibaanadeeda gobolka marodotex ka mid ahaa oo ah in miisaaniyadda qaranka lagu daro 200% ah qoondo loo qoondeeyo taakulaynta suuqaa waaheen ee masiibada ku dhacday godobka kale aan ka hadlayaa waxa weeye adduunyada oo dhan aafada samaawigii way ka dhacdaa ama daadad ha noqoto ama dhulgariir ha noqoto ama duufaanna ha noqoto ama fatahaada ha noqoto marka masaa'ib dhacaan siyaasadii ma jirto haddii masaa'ib dhaco siyaasaddu way saaxataa ma soo jeedo markii eeraar ay ka dhacday dhulgariirku ciddii ugu horreysay ee u soo gurmatay waxay ahayd dowladda israa'iil labada adduunka ugu colsanina waa israa'iil iyo eeraan eeraan way ka guddoontay waxaanu leenahay cid kasta oo maanta ummaddaa u soo gurmata waa in gacan fayow lagaga guddoomo lala soo dhaweeya maanta uma baahnin hebel waxba noo keeni maaye iyo hebel maarki karin iyo hebel uu noo sawraya maanta waxaynu u baahan nahay itaalkeenna oo aynaan inagu waxba la hadhin inaynu ummaddaa waxaynu tari karayna taro qof walowba qof waxtar qoys walowba qoys waxtar xaafad walowba xaafad waxtar ha layska warhayo qodobka labaad cid kastoo wuxuu inoo soo gurmata hitaa qofka inala ooya ee aan wax kale inoo taraynin waa inaynu soo dhaweynaa hadalka waxaan kaga tegayaa maanta waa bilaa aadminimo maantaoo kale waa bilaa aadminimo siyaasadi ma jirto wixii ina soo gaadhayaan la siyaasadaynin cid kasta wixii naga soo gaadhana hale laga guddoomo